madaxweynaha cusub madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii 10aad Xasan Sheekh Maxamuud tareenka aad wado oo daada tareen aan wada tareenkaas yuu naga tagin marka koobad munaasabad lagu taageeray madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho munaasabadan oo ay qabteen dhalinyarada beesha Hormalo oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxaa goobjoog ka ahaa qaybaha kala duwan ee bulshada sida dhalinyarada haweenkii odayaasha dhaqanka beeshaas qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka beesha oo ka hadlay munaasabadda ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub waxaana ay sheegeen inay garab taagnaan doonaan beesha madaxweynahana si dhow ula shaqeyn doonaan sidoo kale waxay qaar ka mid ah dhalinyarada tilmaameen in madaxweynaha cusub la shaqeyn doonaan ayagoo ka dalbaday in ilgaar uu ku fiiriyo dhalinyarada beesha soo dhaweyntan quruxda badan waxaa loo sameynayaa madaxweynaha cusub madaxweynaha Soomaaliya madaxweynihii 10aad Xasan Sheekh Maxamuud Xasan oo Hormada ku soo dhaweynay oo hoolkan iskugu yimaaday hoolkan wuxuu kugu soo dhaweynay Hormada madaxweynihii 10aad tahay tareenka aad wado oo daada tareen aan wada tareenkaas yuu naga tagin marka koobad tan kale dawladda federaalka Soomaaliya waxaan ku leenahay hal senator oo senator aan ku leenahay malihin xuquuqdii dadka Soomaaliyeed uu leeyahay malihin waxaan degnaa Jubaland waxaan degnaa Baydhabo Soomaaliya inta darfood ay ku taala meel aan degin malaha haddana dad xuquuqdoodii hor loo dulsadaana madaxweyn ilaahan kugu dhaarshay dumaran ahay aniga dumar kula hadlaye waxaan ka hadlaya markaan dumarnima u hadlaya gabarnima u hadlaya waxaan u hadlaya anoo gabarnima u hadlaya tareenkaaga inuu naga tagin oo dhinac walba naga fiiriso mudane madaxweyne waxaan ka codsanaynaa meesha waxaa fadhiisa been ku jecel oo aad ku qiimeysa oo ku jecel horumarkana jecel garab inay ku siiyaan jecel xoolo inay dhiibaan diyaar u ah xoog inay ku dagaalamaan diyaar u ah waxay kaa sugayaan doorkii ay lahaayeen waxay kaa sugayaan wasiirrey kaa sugayaan waxay kaa sugayaan wasiir ku-xigeen kaa sugayaan waxay kaa sugayaan adeegsiga gudaha kaa sugayaan waxay kaa sugayaan labadii xildhibaan oo Koonfur Galbeed iyo Jubaland ku kala maqan inaad hesho waxay kaa sugayaan agaasimiyaal waaxid inaad siiso saraakiisha in loo magacaabo ciidamo saraakiish salaan leenahay korneyallaan leenahay hal jeneraal la siiyaa ma jiro waxaan ka codsanaynaa in saraakiisheena la dallacsiiyo jeneraalo laga dhigo oo muddo intaas taagnaa xilli loo dhiibo oo galweynta Hormara oo intaasoo gobol ah shan gobol oo isku xeeran iyo Banaadir Badegan mudane madaxweyne waxaan ka rabnaa in ma aragtay meeshaas waxay ku leedahay inay ma aragtay ka hesha xuquuqdeeda ayaa kaaga fadhinaa annaga ma aragtay dadkan dad dowlad jecel oo aad iyo aad u dowlad jecel waay dad yacni ma aragtay dad balaaya ma aha waa dad nabadeed waa dad diimeed aad baan kugu taageereynaa wixii ma aragtay oo sax ah oo yacni ma aragtay oo dhaacada Ilaahay aan ka baxsaneyn aan kugu taageereynaa marka dawladdan hadda dhalatay waxaan ka filaynaa xuquuq banaanka taala aan la difiri karin sidii inay wasiir aan helno wasiir buuxa inuu Hormale heer markii ugu horeysay taariikhda sidoo kale in diblomaasiyiin Soomaaliyeed aan wax ku yeelano sidoo kale in baahda garsoorka aan wax ku yeelano sidoo kale aniga mid aan sida gaarka isha u hayna xakamid ah gobolkan Banaadir hataa xuquuq aan ku leenahay aadan u degnaa degmada degmooyin badan ay qabiilka degan yahay maanta ay tahay maalin shaqo haddii inta ay soo xaadirtay maalin jimcaha waxaan u maleynaa in oo 10,000 oo qof ay soo qaybgal lahayd gobolka Banaadir hataa isha ku hayna ana xuquuqda aan keenna sidoo kale shaqaalaha dawladda hadda intaan ognahay waa dad yar aan noogu jiro dad yar tiro yar aad u yar idina aan fili doonaa sida aan senatarka iyo dad kale iska wareysanay in boqolaal shaqaale dawladda soo Hormale la heli doono ugu dambeyntii warmurtiyeed ayay ka soo saareen kulankooda taageerada maanta ee madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud waxaana ay ballan qaadeen inay garab tagnaan doonaan madaxweyne Xasan Sheekha beesha Hormale waxay ka mid tahay beelaha deegaan ahaan u dega Jubaland Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir beesha Hormale waxay u mahadcelinaysaa baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal kuwaas oo u xushay in mar kale dalkan uu hoggaamiyo mudane Xasan Sheekh Maxamuud beesha Hormale waxay sidoo kale ku faraxsan tahay isbeddelka ka hirgalay dalkan oo hormuudka u yahay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane
حسن شيخ محمود بيشو وحي مدحضة قرنكا وقوه رأي مدحوناها صوماليا مدحونا حسن شيخ محمود اي كعود سنة سا حقوق دودة سياسة ديت وشنتي سنة حكومة دي أسيك كوري سيهو قامني محمد عبدالله فرماجو ايسان بيشو وح حقوق ايسان كلهين وحي عصاني سا بيشو حقوق دودة ورميسترن وحي عصاني سا مدحوناها يقولها شعبك صوماليات با إن أي هلان متلات دودة أقل كوص ومقن إلا ينتي دولة ديسك صوماليا إيش شعور ملي وحا أي كم مقنت هاي دمان بوسسك دولة ديت إهاد جرا هدي أهاتو غرصور هدي أهاتو وساردو هدي أهاتو سراكيل يهدي أهاتو منحوين دبدا يهدي أهاتو سفاردو بيشو وحي مدحوينا عطير وجيدين إسا إن بيش إنت أترى لأيك اللي حقبله الصومالي كم إذا دكتو أي حقوق ده هشو بيش عور ملأ وقدم بنتي بيش عور ملأ وحي مارك تؤدوا عيني سا مدحونا حسن الشيخ محمود إنه إلى أيحل كاسكو أسطره ونكرديه متكي سما تبحين لها ضل كان يضد كان بيش عور ملأ يا كم إذا بيلها دقة دقة أنا دجوب بلان وحنا كم إنه قن يسا بيلها الصومالي ده بلان قاضي لشقيين تمدحونا عصبة يحيى محمود محمد شوالة تي في مقدشو شركة هرمو تلكم وحي معاميش هذا أسميسا قيمة دميس بلاران حرموين كإنترنت كا يكار كاكو هذا الكيادي كأنفع بلاس حرما دا عصوب إلا باطن إيشان تسنتي وحا لقادقاي أفر بقولو إمبي إيو طمان دقيقة أوكو هذا الكاقودها حالك حرما دا بوينت فايف كان لقادقاي سيداد بقول إيو كنتون إمبي إيو صوتون دقيقة أوكو هذا الكاقودها xirmada halka dollar waxa laga dhigay 2GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo konton fariin qoraaleed $2 waxaad ku heli kartaa 5GB oo data ah 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed $5 waxaad ku heli kartaa 12GB 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed $10 waxaad ku heli kartaa 28GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo saddex boqol oo farriin qoraaleed ah ugu shubo EFC Plus kaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha